السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودي أشهد قيمها يقدرين تناجم مدن وميل كستوا أشوكتان كسر دولة برنامج كارا وأن يدين كصوت يا رني وطن كسودان قال حان مقالة اللين شوبين داوودي البرنامج كنا وحين كوي قدونا عرقت ضد وين هرير سومالي لان هلك كنول يسيد أيوة أركان دولة عصوب إيه كنا على تيس سومالي لان وحين كوي قادر قدونا داوودي البرنامج كنا موضوعة داوشة ونكسن degan nagaa Sweden ku nool gaar ahaan degmada Linshoobin waxa halka hanbali ugu diraa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi iyo shacabkiisa oo doorteen asiga waa nin aad iyo aad u fiican deganaay muddo deganaay wadanka ogna wixii ka jiro baahi iyo dareegbo waxaan ugu faraxsanahay inuu yahay madaxweyne u shaqey karo shacabkiisa wax u qaban karo ahna madaxweynihi كبدري جمهورية سوماليلاند أحمد محمود سينايو ومدحيني لواط وسله ضد كيسة باهي تركر شعب كسومالي باهي تركر هذا وصول دبي هنا معارض كانوا حكى عسى هنا إن الله شقيان إن وصول دبيان مدحينه هذا أنا قلنا دعاء هل كانوا قدرينا هذا وما سي هاي ها مقعد عبد الله اسمان شامع وكنول مقالة اللين شابن كتر سامو دن كسودان marka hadaan fikirkayga ka dhibto sidaan u arkay dawladda cusub ee Soomaaliland ka dhalatay waxay la tahay dawladdaasi inay tahay dawlad rajo badan gelisay dadka reer Soomaaliland kuwa qurbaha iyo kuwa maxay tahay wadanka gudaha jooga waxaan ka rajaynaynaa inay isbeddel ka maxay tahay isbeddel fiican ay sameyn doonto insha Allah oo ay sii wadi doonto waxqabadkii ay bilaabeen dawladii kasii horeeyay dawlad walibana waxqabadka waxay ka sii bilaabaysaa meesha ay soo gaarsiisay dawladdi hore ee ka horeysay marka ay imkana meel fiican bay maraysaa ay soo gaarsiisay dawladdi ka horeysay dawladan tanna waxaan u arkaa inay si fiican ay ku bilaabantay insha Allah ayna halka ka sii wadi doonto horumarka iyo maxay tahay wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland alxamdulillah wa amir abdalle markaan aragtidayda ku aadan dawladda cusub ee Soomaaliland aan ka dhiibto waxa ka hara qaaday Soomaaliland dimuqraadiyad madaxweynaha shanaad in la doorto si xor ah xalaal loo doorto aad baan ugu faraxsanahay iyo sida ay ula kala wareegeen iyo sida ay goobjoogayaasha u ahaayeen madaxweynayaashii ka horeeyay intuba waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay bay ahayd ta kale waxaan ka codsan lahaa dawladda cusub oo dawladdii hore hadda ay xilka kala wareegtay ka muuqatay inkasta ay ahayd dawladdi hadda xilka ay kala wareegtay dawladdan dawlad wax badan qabatay haddana waxa ka yar muuqday inay tahay dawlad si u dabacsan oo u naxariis badan oo dadka shuruucda dalka ku gafa ee la qabto marka la xidho ay afar oday is soo taagto saxaafad oo tiraado hal soo day markii la sii deynay taasi ay keentay dabacsanaan baahsan oo ay noqoteen qof waliba wuxuu doono sameeyo iyo wuxuu doono uu ku dhaqaaqo dawladda dambe ee cusub waxaan ku codsanaynaa in sharcigu sareeyo oo ay sharciga adkayso oo kala dambeynta ay adkayso oo shirarka qabaailka ay xeer wanaagsan ka soo saarto sidii wanaagsanayd uu toddobadii qodob ee markuu wasiirada la kulmay uu ku dhawaaqay in aad baa loogu diirsaday salaadiinta iyo cuqaasha had iyo jeer miidiyaha taagane qabyaaladda ku hadlaya ama shirarka beeleedyada ku dhawaaqaya kuwaan in xeer laga soo saaro oo wax laga qabto ayaan ku boorinayna dawladda cusub wasalaamu calaykum waraxmatullah Muuse Biixi ilaa iyo iminka waxaan u aragnaa inay tahay dawlad tiran yar oo tayadeedu aad u fiican tahay inkastoo annagu xagga bariga aan wax tabanayno baashuna ay nagu yartahay marka la qaybsiga wax qaybsiga la yiraahdo hase ahaatee hadda waa ayidaynaa dawladda tirada yar oo soo dhisay laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan intaa ka badin cabasho kastoo timaada walaalayga dawlad fiican oo dhalatay oo midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo dalkeeda labadaba maxaa tiraa ka dhaynay wax ka qabato wasiirada cusuban waxba kama aqaan runtii laakiin waxay la tahay bardoodii madaxweyne cusub yahay oo raba mustaqbalka dalka iyo dadka inuu hagaajiyo
inuu xaq inay tahay inuu u xusho cid matali kada arintaas iyada marka waa ila tahay inay yihiin dad istaahila indaba Soomaali iyo Soomaali iyo Soomaaliland wax dhow ma wax dhow ma way wax weey waa dal burburay oo dhinacba dhinac u burburay Soomaalidii horeeto oo Soomaali weyn loo oran jiray marka hadba meeshii ay ma aragtay ka hagaagsan tahay uun baa Soomaaliduna wada joogtaa laakiin waxaan filayaa wax dhow inaysan ahayn marka hore horta aad iyo aad baan ku idin salaamayaa qoladiina saxaafadda runtii waxa weeyaan la oran kara maanta saxaafadda Soomaaliland horumar weyn bay gaadhay wayna fiicantahay inagoo Yurub halkii ugu dambeysay joogna inaa qofka aragtidiisa ama wuxuu aaminsan yahay urursaan waayo waa shay muhiima marka aad iyo aad baan horta marka hore dhammaantiin ba idinku mahadcelinayaa marka labaad aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan reer Soomaaliland wax garadkeeda salaadiinteeda waxaan kale oo aad iyo aad halkan uga duceynaya ama u salaamaya oo salaan gaara u gudbinaya dowladdii hore uma hoggaaminayay madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo ilaahay cimrigiisa ha raajiyo isaga iyo faamiligiisaba aad iyo aad baan u salaamayaa reerka dowladdana meel wanaagsan buu runtii soo gaadhsiiyey runtii taariikhan la ilaaweyna uu dhigay intaa haddaan ku dhaafo isaga iyo tiinkiisa iyo wasiiradii ka shaqeynayayba runtii waxaynu odhan karnaa intii uu dowladnimada hayay wax badan hadday xagga sharciga tahay hadday xagga dhaqaalaha tahay hadday xagga siyaasadda tahay horumar baa Soomaaliland gaadhay ayaan odhan karaa dowladdii hore maanta dowladdan cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo waxa weeyaan aad iyo aad baa Soomaaliland u nasiib badan tahay kolay anigu raggii lahaa baan leeyahay sabor sara maantana waxaan leeyahay dowladdiisu waa horta waa dowlad cusub de isagun baynu markii hore dooranay dowladdii imika samee aad iyo aad baan soo dhaweynayaa wasiiradu doortay iyo isagaba insha allah waxaanan ilaahay ka baryayaa in ilaahay u fududeeyo dowladdiisa waxaan saleeyaa dadku aad buu u kala aragtid wan yahay maanta madaxweynuhu wuxuu u madaxweynayahay Soomaaliland oo dhan ka ugu bareeyaya ka u galbeedeeya kii doortiya kii aan dooranba laakiinse muhiimaddu maaha madaxweynaha qule dadka shacabki hadduuna dalkiisa ilaashan hadduuna ummaddiisa dhisin hadduuna dalkiisa daacad u noqon shaqsina wax ma qaban karo madaxweynena wax ma qaban karo Muuse Biixi waxaan leeyahay reer Soomaaliland dhammaantiin waxaan leeyahay ninkaa cusub iyo dowladda cusub haddaynu nahay dibad jooga ama qurba jooga iyo kuwa waddanka jooga hadday cuqaal tahay hadday salaadiin tahay in lala shaqeeyo oo si fiican loola shaqeeyo oo aynu danteena garanno oo Soomaaliland daacad u noqonno oo madaxweyneena daacad u noqonno oo dalkeena daacad u noqonno waayo dalku wuxuu horuug u mari karaa marka ummaddiisu dee wada shaqeynayso laakiinse qof kuli waxba ma qaban karo waxaan aaminsanahay dalkan imika Yurub aynu joogno dee waxa horumariyay ummaddiisa horumarsi waxaan leeyahay dadka baacmushtarka iyo dadka shaqaalahayba waxaan leeyahay in cashuurta la bixiyo in la wada shaqeeyo waxaan leeyahay ninkaasi waa nin maanta loo baahnaa runtii raggii dhacayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee xusbiyaasha ahaa labadii xusbiba madaxweynena aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ilaahay u fududeeyo waana nin ka bixi kara runtii wax badanna soo qabtay taariikh wanaagsanna runtii dalka ku leh maantana dee maanta uu kow ka yahay madaxweyne waxaan leeyahay dibad iyo gudaba waa inaynu gacmaha isqabsanno weliba khusuusan dadka dibadda jooga ee reer Soomaaliland maanta xusbi ma jiro gacan qureynu nahay madax qureynu nahay dowlad qureynu nahay madaxweyne qureynu leenahay in lala shaqeeyo dowladda oo jaaliyada dibadu ay la shaqeeyaan meel kasta joogaanba oo waxtarka iyo siyaasadda iyo haddii ilaahay ka dhigaayo aqoonsiga intaba ayn laga qaato waxtar weyn insha allah abdullahi kariin aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa anigu dowladda cusub oo Muuse Biixi waxaan u arkaa inay tahay dowlad
xul ah oo tiro yar oo waxqabad iyo midnimo u soo jiidaysa Soomaaliland. Waxaan u arkaa dowladdaasi inay tahay mid wax badan ka bedeli doonta dowladihii horey u jiray. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, Allahuma salli calaa Sayyidina Muxammed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Haddaan fikirkayga ka dhiibto dowladdan cusub ee Soomaaliland ka dhalatay, runtii marka hore waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliland, waxaan leeyahay waa guul runtii siday doorashadii u dhacday fiicnayd ee quruxda badnayd. Waxa weeyaan horumar ay shacabka Soomaaliland gaadhay xaqiiqatan oo aad iyo aad u qiimo badan. Guulna waan leeyahay mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Haddaan ka hadlo xukuumaddan cusub ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo sameeyey, runtii qodob amba arrin baan aad iyo aad uga helay oon ku faraxsanahay oo ah dadkii qurbajooga ahaa ee xilalka hayay muddada dheer wasaaraga ka ahaa waxay u badnaayeen dad qurbajooga, marka inaan la soo celin boqolkiiba 95% dadkii inaan la soo celin waa arrin aad u qurux badan ayaan u arkaa. Oo dadka qoqoljooga ee gudaha joogay in xilal loo dhiibo oo wasaaro laga dhigo ama xukuumadda laga dhigo, waayo waxaan aqoonsanahay qofka gudaha jooga inuu xaal og yahay shacabka siday u nool yihiin iyo noloshooda iyo si kastaba ha noqotee. Marka guul baan u rajaynayaa Soomaaliland mar kastaba iyo nabadgelyo insha Allah. Shacabka Soomaaliland meel kastay joogaana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii waxaan jeclahay inaan raayigeyga ka dhiibto dowladda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii dowladdaas aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, inkastoo ay yihiin dad cusub oo wajiyada dadka ku cusub, haddana aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan dowlad tayo leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda iyo dowladooda intaba u adeegta. Sidoo kale dadka reer Soomaaliland meel kastay joogaan waxaan rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan in midnimada iyo horumarka iyo walaaltinimada laga wada shaqeeyo. Dalkeennu cadow fara badan buu leeyahay, cadowga faraha badan saan uga guuleysan lahayn, inaan tadabkeed qabanno ayaan u rajaynayaa shacabka reer Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba hormariya, xilka uu qaaday ee dadkiisana u qaadana in Ilaahay uu asturo oo uu Ilaahay u fududeeyo. Sidoo kale waxaan shacabka iyo dadka shacabka iyo dhammaan dowladda waxaan ka codsan lahaa in ay gacmaha isqabsadaan kana wada shaqeeyaan midnimada iyo horumarka.